wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoos Jibriil ayaa maanta waxa uu markii ugu horeeyay ka hadlay in aan dastuurka Soomaaliya afti loo qaadi karin la iyo inta ay ka maqan tahay Soomaaliland sidaasina waxa uu wasiir Xoos ku sheegay mar uu maanta ka hadlayay kulana ay wada qaadanayeen wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo qurba joogta ku nool Soomaaliya wasiirka oo muraasi faafaynayna waxa uu yiri sida ugu xalaal badan waxa waa in afti la geeyo laakiin afti annaga hadda laba sabab u geyn karno mar waayo labada sano soo socota inaan security inuusan noo ogolaanaa laga yaaba laakiin hadduu security noo ogolaado xataa siyaasiyan afti ma gelin karno dastuurka sababtoo ah Soomaaliland oo ka maqan sheekadan sheeka qarameedkan aan wada ka maqan afti ma gelin karno haddaan gelinno afti waxaan u muuqanaynaa inaan dhahnay waa idinka maalanay bis waa marka inaan dirishad u furnaato waayo federationkan socdo habkay uga soo qayb gelin lahaayeen waxa kaloon aan dhahnay mabda'a kaloo saddexaad cabdu waxaa idin sheegay kan waqtiga iyo kan ah continuity in wixii la soo qabto wax lagu dublisaa kan saddexaad waxa waaye daahfurnaan iyo wadatashi ama ingiriiska lagu yidhaahdo transparency iyo inclusivity taasna waxay ka turjumaysaa hadda idinka soo keenyeerle iyo shirarka badan aan dadka kasoo qaybgelinayna inay wax noqdaan wax la wada leeyahay noqdaan ana dadku waxaan ku yidhaahdaa xukuumadda laba mataqaanaa slogan hadda leenahay oo ah tii madaxweynaha ku galay Axmed Yasiin Maxamuud Star TV magaalada Muqdisho.